sideedii bishan ay ahayd markii cudurka shoombiyoodka uu ka dilaacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degmada Maqday oo ka mid ah deegaanada markii hore uu ka soo bilaawday cudurka shoombiyoodka ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmada Maqday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Maqday, Axmed Xaaji Falaal, oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Maqday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo ka arrimaha degmada Maqday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ugu baaqay inay u gurmadaan dadka uu soo ridanayo cudurka shoombiyoodka, isagoo sheegay ku dhawaad 70 ruux inay ku geeriyoodeen degmada Maqday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, tiro inta ka badan la soo gaarsiiyey magaalada Tanjoohar ee xarunta dowladda gobolka Hirshabeelle. Waa kan gudoomiye Falaal oo arrimahaasi ka hadlaya. Badan waa ku dhimatay 13 maalin ka ahayd 106 ay marayeen ilaa maanta ma arag 19 ay marayso 150 iyo dheeraad waaye 50 iyo 60 dheeraad hadda waa yara caafimaadeen inta kaleeto hadda jiiftana ma aragtay ilaa 30 ilaa 35 ay dhan yihiin inta dhimatayna waxay u badan yihiin oo inta bahalkan soo rita waxay u badan yihiin hooyo iyo ilmo caruur ah odayaal saasi kuma arag halka dhibkaana waxaa ku dhacay Sabca Jasiira Fiido ilaa ma aragtay Maqday 4 xaafadood meertaqu meelaha la leeyahay ceel baraf barigan jinka gubiga adiga ilaa Jowharkaanas madaxa soo gashanaha halka dhibaato xoog laha ka dhacday halka rabbiga abuurtay ay leedahay halka waxaan uga baqadahay alaha caalamka ma aragtay heer federaal ha ahaadaano kuwa heer caalami ahaadaano ummadaas in laga soo gaaro. Maxamed Bashiir Qaasim Dakhre isna waxa uu ka mid yahay mudnaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan kuwooda ka soo jeeda degmada Maqday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna baaq u diray hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan ka jawaabo su'aashaadu, ma ahan dhibaatada shoombiyoodku inuu ka jiro degmada Maqday oo kaliya, wuxuu ka jiraa dhammaan goobo ka tirsan ama degmooyin ka tirsan degaan weynaha Hirshabeelle. Sida Maxaas waxaa ka jiro barakacyaal aada u tiro badan oo halkaas ku dhibaataysan. Degmada Beledweyne waa ogtiin dagaalo sokeeyo iyo barakac ayaa ka jiro. Dhanka kale, Maxamed Bashiir Qaasim Dakhre oo ka tirsan mudaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii soo dhaafnay dhexmaray magaalada Jowhar, ka uu ku aadan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubli uu doonayo in muddo kordhin 45 cisho uu ka codsado mudaasha baarlamaanka, taa uu ku aadan dhisidda golaha wasiirada uu yeelanayo maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waa kan Maxamed Bashiir Qaasim Dakhre oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan ku baaqayaa annagu waxaan dhisanahay ku dhawaad 70 casho todobaatanka casho 45 casho ka mid ah dastuurka ayaa fasaxay golaha wasiirada in lagu soo dhiso. Madaxweynuhu wuxuu dalbaday in lagu daro muddo 30 casho ah waa ugu darnay. Weli waxaad moodaa inaan micnaha waxba lagu dhawaaqin. Waxaan leeyahay howl kasta waxay ku xiran tahay dhisidda golaha wasiirada. Baarlamaanku ma laha guddiga joogtada ahayd iyo xeer hoosaadka, maxaa yeelay waxay ku xiran yihiin waxaa isku xiran dhismaha golaha wasiirada in lagu beesgareeyo golaha joogtada ee baarlamaanka iyo dastuurkii. Marka waxaan leenahay waa lagama maarmaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo golihii wasiirada sida dalka iyo dadka iyo diintii loo dhaartay wax lagu qabto. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka jira abaaro baahsan iyo weliba cudurka shoombiyoodka oo saameyn ballaaran ku yeeshay dadka iyo dunida, iyadoona maamulka Hirshabeelle aan weli laga helin gurmad ballaaran marka loo eego ololaha ka socda gobollada dalka Soomaaliya ee doorashooyinka dadban ee dalka. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsoon, magaalada Jowhar.